بسم الله الرحمن الرحيم. مركو السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دوادة ويلكم تاور كورس ميكروبيولوجي. أنا ما قاعد هاي دكتور سكرية محمد أحمد. واحد كنت دوبي دونا كورس كمجي عيسى الله يرحمه. ميكروبيولوجي Chapter 1 Introduction to Microbiology. We have a course outline key. Introduction to Microbiology. Classification keys. I'm going to see. History. How microorganisms affect our lives. In eukaryotics and prokaryotics. Morphology. Metabolism and reproductive system. Physiological factors affect microbial growth. Yaba same marka. Normal flora and host parasite relationship. Xiriirka ka dhaxaya aan loo yaqaan normal flora iyo marka host parasite relationship. Waxaan ku arki doonaa mechanism virulence si xanuunka u sababa. Introduction. Then we know what microbiology is. Microbiology is a type of science that is used to produce the marker of the marker. What is microorganisms? Microorganisms are too small. Add to your eating. Too small is a minute. Add to your eating. Leave one dollar marker. Cause one work in issue in the below adding. Sidee da yadoo marka only waxa lagu arki kara yadoo la isticmaalo microscope. Noolahani waxa kamid ah bakteeriyada, algaiga, protozoaha, fungiga iyo viruska. Microbiology wali waan ku sii dhex jirnaa. Microbiology waxa loo tixgeliyaa waxyaabaha microscopic formska, waxyaabaha microscope lagu arki karo live. Kuwaas oo la xidha barashada marka maaragtay qaababka shaqadooda, tarankooda, si uga qayb qaadanayaan nolosha, hababka marka dabeecadan iyo marka ay faa'iidada inoo leeyihiin, dhibta inoo leeyihiin, xiriirka ay la leeyihiin noolaha kale, faa'iidadooda u leeyihiin sayniska iyo warshadaha. Sidoo kale microbiology-gu wuxuu la xidhaa barashada marka tadawurka ay sameynayaan kala soocidiisa, qaababkiisa, shaqadooda, hiddahooga ama genetics-kooda, deegaankii iyo noolihii marka xaaladaha soo cayiman. Haddaba sharciga waxqabadyada iyo falgalada ama ay la leeyihiin bini'aadamka iyo xayawaanka iyo dhirta sidoo kale iyo deegaanka ay la leeyihiin ayuu la xidhaa markaa microbiology-gu. Waa maxay medical microbiology? Imika waxaan iska saarnay wixii xanuun keenay baan ka hadlay. Medical microbiology wuxuu la xiriiraa barashada noolaha marka xanuun keenaya, xanuunada sababan microbes-ku, iyo sida jirka maarayta noolaha iskaga difaaciyo. Sidoo kale waxay khusaysaa dilaacitaanka, gudbinta, iyo si looga hortago xanuunada. Sidi looga hortagay marka aseptic technique waxa la waa in xanuunki maragtay la jeermis dilo si loo daweeyo difaaca jirka iyo marka taranka si looga soo saaro waxa loo yaqaan talaalada iyo marka xanuunada qof u gudbiyo ee infectious-ka loo yaqaan looga hortago qaybaha ama qaybaha microbiology-ga. Qaybaha microbiology-ga waxa ka mid ah number 1 waa bacteriology. Waxa la xidhaa barashada bakteeriyada loo yaqaan waa qayb ka mid ah microbiology-ga. Sidoo kale mycology wuxuu la xiriiraa marka waa fungus-ka barashadiisa loo yaqaan. Parasitology waa isaga laba loo qaybshaa, waa protozoology barashada protozoology-ga iyo marka helminthology ay isugu jiraan. Virology waa barashada fayraska. Mycology wuxuu la xiriiraa algae-ga iyo xayawaanka. Waxa immunology waa qaybta ugu dambeysa qaybaha marka microbiology-ga.
distribution of microorganisms in meel kasta laga helo noolahan. Noolahan waxaa laga helaa meel kasta sida caadiga ah, waxaa laga helaa dhulka, hawada sare, waxaa laga helaa meel sida marka hawada, ciidda, waxaa kaloo laga helaa biyaha, waxaa laga helaa xayawaanka, jirka bini'aadamka. Marka meel ay ka maqan yihiin ma jirto haddaba, laakiin sida xaqiiqda ah xaddi aada u yar noola, maadaama meel kasta laga helo xaddi aada u yar ayaa sababa xanuun. Kuwa xanuunkaas waxaa loo yaqaana pathogenic. Kuwa kale faa'iido qaar bay noole ama qaar dhib ma laha, waa harmless, markaa mana sababaan. Markaa kuna waxay xanuun sababi karaan kuwa loo yaqaano faa'iidada noole, hadday meel aanay saxayn si shila meel hadday u galaan, meel khaldana jir ka mid hadday ka tagaan, meel khald kala galaan ay xanuun sababi karaan. Iyo ama marku noolaha difaaciisu hoos u dhaco, noolaha markaa marku meel khaldan ama difaaca jirku hoos u dhaco, xanuun sababa waxaa loo yaqaanaa opportunistic marka waa mid faa'iido markaa sugmeeya labadaa shay, in difaac hoos u dhaco ama in ay meel khaldan tagaan. Dhammaan noolaha ku dul nool jirka bini'aadamka aan xanuun sababin, sidaas iska cad yani faa'iidada noole waxaa loo yaqaan normal flora, waa dhammaan microorganisms ku dulno jirka bini'aadamka wax xanuuna sababayn ee iska cadi faa'iidada noole waxaa loo yaqaan normal flora. Xiriirka ka dhexeeya noolaha iyo markaa iyo bini'aadamka, taasi maanta ku dayn doonaa.